martigelinta shir looga hadlayo ayaha dalka iyo sukeenida mas-uuliyiinku kala duwanaa arrimaha siyaasadda dalka ayaa keentay in Samareeb lagu magacdaro magaalo u weyneed magac qadiimi ah oo maalmo ka hor la oran jiray dhul Samareeb. Samareeb oo tusaale u ah wanaagga ay kala kulmeen madaxdii iyo maamulkooda ayaa waxa ay noqotay mid ay indhaha ku wada hayaan dhinacyada Soomaalida. Wadamada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuwaas waxaa loo arkayay natiijada shirka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku lahaayeen Samareeb. Dadka qaar ayaa ku kala aragti duwanaaday magaca Samareeb ee loo bixiyey magaaladii hore oo la oran jiray dhul Samareeb. Taariikh ahaan waxaa la ii sheegay in la dhihi jiray sidaas dusmareeb meel oo ay ahaa jirtay laamo iyo ceelka biyaha laga cabo inay lahaa jirtay meel dhirahoo lasoo galo oo dusmo geedaha hoostooda laga soo bixi jiray sidaasaa waxaa laigu sheegay inay la dhihi jiray dusmareeb dusmadii ku celinaysa weeye marka meeshii laga dusayey oo ku celinaysay dusmareeb sidaasaana lagu sheegay haddana markii lasii fafasirtay dusmareeb laiska yiri waa xaraf wax yar lagu daray annaga sidaasaana loogu sheegay taariikhana boqol iyo konton sano boqol iyo soddon sano qiyaastii jirtaa madaxweyneyaalaa ku dhashay cabdulqaasim salaad xasanaa ku dhashay dad badanay leedahay dadkii halgamayaalkiba badan gobollada dhexe ka soo baxay inta badan way joogi jireen waa kaa siyaasaa laigu sheegay magaca Samareeb oo weydiistay markaa meesha aan fiicaan ku noqdo oon jawaabo Samareeb soomaali ahaan waa meel samihii reebtay oon sama ka jirin waa soomaali intaan ka garanayo ama magacaas kuma taageersani wax badan oo lagu bedelaa jira Samareeb wax lagu bedel oo soomaaliya lagu bedelaa jira Samatalis Samadoon magacyo badan oo loo mara waa jirtaa gobolkii ama degmadii magaca laga bedelan uguma horeyso hadda waa tii la tirinayo ama Muqdisho ku yaalleen ama meelaha kulaa ku yaalleen marka hadda wax shabeel waxay uga weydiistaan magacaas Samareeb soo ma ahayn meesha ma qaado ani xaggayga weeye wax lagu kale lagu bedela horta madaxweynuhu waa madaxweyne qarankaas waa noo dambeeya magac bixintiisa waa bixin karaa waana magacaabi karaa magace iyadoo markii ay ka timaado dadka deegaanka ani marka ay weydiisay Samareeb ama dadka gaal loo raaca kelmadda Samareeb waa meel samihi reebto samihi looga tegey waa ku sheegan karta wax kale lagu bedelaa badan Samadoon dhul Samareeb magac waxaa jira inta la bixiyo dadku isticmaalkiisa kharibaan waxaa la dhihi jiray anigu sidaan maqal ku hayo waagii hore wadooyinka intaan la samayn geedo baabuurtu hoos marto ama awurtu oo dusma ah waxay kala hari jirtay cimaamadaha koofiyadaha ayay kala hari jirtay marka dusmadaasu alaabtay la hari jirtay marka dusmadii baa reebtay dusmadii dusmareeb baa la dhihi jiray dad xumaynaya iyo sheekadii soo socotayna dee magacaan kale ereygan oo markii lagu dhawaaqayo aan macaanayn ayuu sii marayaa marka ereygu asalkiisu wuxuu ahaa dusmareeb baabuurta dadka saaran oo rakaabka ahay jidkan wadadan weyn oo laamiga intaan la samayn geedaha la hoos mari jiray meel laga xaluushay ahayd dusmareeb cimaamado iyo islaamaha fasaliyotigooda iyo wax iyo koofiyadaha iyo alaabta kore iyo waxaas la hari jirtay marka magacaas asalkiisu wuxuu ahaa dusmareeb haddii dee ereygan dambe la diidahayo dusmadeedii ha loo daayo haddii kalena wix allaale wix la rabaa loogu magacdari karaa munaasabad ha loo sameeyo xaflad ha loo qabto ha la yidhaahdo laga bilaabo saacaddaas ereygaasaan u bixinay waan anugu intaasan soo jeedin lahaa waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu baxay u arkay maadaama ay nabaddii soomaaliya hanatay oo dhul Samareeb kow dhul Samareeb laba dhul Samareeb saddex xalkii soomaaliya oo wareersaan lagu gaaray wuxuu markaas jeclaystay inuu magac fiican u bixiyo marka hadda magaceedana maqaana ereyga maan taqaanaa ereygaas af soomaaliga sida kale loo yaqaan inuu ka bedelo mudnacay oo uu samo ku soo celiyo marka waxaan leenahay Samareeb ereyga reebka wax soo galaayo ma garat reebka yaa af soomaaliga wuxuu noqonayaa celiye waxay celiyu noqonayaa marka waa Samadoon ma garataa Samadoon ama Samakeen ma garata Samakeen bay ku habboonayd dhul Samareeb ma noqonayso meeshii ugu horreysay uu madaxweyne Soomaaliyeed magac ka bedelo waxa iyaguna horey u jiray oo magaca laga bedelay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sida Wardhigle oo loo bixiyey Warta Nabadda Hurwaa oo loo bixiyey Hilwaa iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada dalka magac in la bixiyo maahan wax cusub
بس هو هذا الحال بدن دليل مجعل له بحية مجال هذا اللي سمر ريف اللي هو بدلي سمر ريف مجا عاصي يا هذا الحين بدن كدلي جابها يبشر السبوت ما عضه يصدق قريب راح يبشره فرتون محمود أحمد فرتون فلسن شامل التيفي مقدشه.